waxaa weli xarunta idaacadda city f m ee magaalada jowhar ka socda ahaa tartan aqoonaadka bisha barakeysan ee ramadaan. waxaana wareegiisii koowaad wejigiisa labaad maanta ku tartamay kooxaha kale ah walaalaha garuub iyo s y l garuub, waxaana guusha ay ku raacday walaalaha garuub. labada hogaan ee ka kala socday labada kooxood ayaa waxa ay ka hadleen arahdooda ku aadan tartankii maanta ka dhacay gudaha warbaahinta city f m ee magaalada jowhar. bismillah awalan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan kulanti wacan. maanta haddee s y l badiso waa walaalahoo kaloo badiyey, haddee walaalaha badiso waa s y l oo kale badiyey. maxaa lalahay eferdookaasdeenib maalin buu leeyahay ciyaar se u dhacda waa la arki doonaa. waana mahadsantihiin halkan waxaa ka salaamayaa guddoomiyaha walaalaha yuusuf maxamed cabdullaah ama yuusuf gariikhaan iyo samuel bashiir maxamed caynoosh oo oolo asxaabta baa salaamintiin iyo salaamkaas axamdidhoor cabdishakuur shaashaa iyo cameraman cidun islam waa mahadsantihiin. waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan labada gruub oo gruubkii soo geliyay gruubka oo ka tirsanaa walaalaha. waxaa salaam qaas ugu dira halkan guddoomiyaha gruubka xasan ooyahay. waxaa u rajeeyaa guur anagana casu gudoona guddiga tartan aqoonaadka bisha barakeysan ee warbaahinta city f m ayaa ugu dambeyn natiijada ku dhawaaqay iyo kooxda ay ku raacday guusha. aada aad umaadsan tahay shaashayo. su-aalaha waxaa lagu bilaabay s y l group. marka horena waxaaba tartamaya s y l group iyo walaalaha group. su-aashana waxa ay ku bilaabatay s y l group. su-aashoodii koowaad waa ay qaldeen, tii labaad waa ay ka jawaabeen, tii saddexaad waa ay qaldeen, tii afraad waa ay qaldeen, tii afraad ayay halka faa'iideysi heleen, tii shanaad waa ay qaldeen, tii lixaad waa ay qaldeen. sidaasi darteed waxa ay heleen saddex dhibood. walaalaha group tii koowaad waa ay qaldeen, halka faa'iideysa ayay heleen su-aashii koowaad. tii labaad waa ay qaldeen, tii saddexaad waa ay saxeen, tii afraad waa ay qaldeen, tii shanaad waa ay saxeen, tii lixaad waa ay saxeen. sidaas darteedna waxa ay heleen 7 dhibcood. sidaasi waxaa maanta ku badisay walaalaha group oo heshay 3 dhibcood.